oo odaygeedii la dilay oo hore loo dilay kas loo dilay hareer loo dilay qabiil lagu dilay hadii la doono ayaa caruur ay agoon ku hayso ayaa ayadii oo sooba joogta iyadina la qarxiyay oo ubadkeedii sinxi yaru sida oo quraac yaru sida ayadina bartii lagu dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali maxamed meel kastoo joogtaanba horta dadka walaalihii ama dadka islaamkii waxaa qurux badan inay murugada dhibta intabooda qaybsadaan iyo farxaddaba. Sidaan ka warhayno maanta bishan ku jirna waa October of 14 waa sanad 2019 maalintaa maalinteedii xilligeedii bisha bisheedii oo ahayd 2 sano ka hor waxaan ka warhaynay qaraxii ka dhacay Soobe iyo dadkii ku dhintay iyo ciddii ku waxyeelowday. Waxaa jira dad kii dhintay waabay dhinteen, dad badan waxyeello haysato oo agoomoobay oo rajoobay oo nool oo nafti ku jirto oo maanta aanu aabbana u nooleyn hooyana u nooleyn oo caruura oo dhalaan oo dadkeennii waxaan ku weynay dadkeennii waxaana ku dayacmay dad badan dhalinyaro badan maati badan caruur badan oo maalin aad ay xusayaan reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhibtaan ka dhacday Muqdisho ahayd si gaar ah iyagoo xusayaan oo iyagu abaalka dhibta ka dhacday intii ka fogeyd ee aan ogeyn sidoo kale dee ka warhaysiina waa runtii iyaguna way dareemi karaan wixii xagga ka dhacay wax qarsoomaa ma ahayn oo meel runtii dhiiggii iyo guryihii dumay wixiiba buday isku noqdeen. Waa qiso aad u foolxun bay ahayd, murugo aad u xun bay ahayd, mucjiso ahayd, masiib ay ahayd. Ilaahay masiibadaas oo kale inaguma soo celiyo, ummadda islaamka iyo innaga toona ilaahay inaguma soo celiyo. Insha allah sanadkaas sanadkiisa maalintaa maalinteeda insha allah Muqdisho nabada, waayo Muqdisho waxa ku kulmay saddex masiibo, waxa ku kulmay dil, waxa ku kulmay kufsi, waxa ku kulmay nabad la'aan ama xasilooni la'aan. Marka alla nabad ha siiyo kufsiga maalin walba ka dhacayana allah hableheena iyo dumarkeena uga gargaaro. Qaraxyada iyo masiibooyinka markasta ka dhacayana allah ha ka dulqaado. Waa runtii waa mid aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabtay. Wax laga yaabaa dad badan ay igu xidhan yihiin oo walaalkii ku waayey oo aabihii ku waayey oo adeerkii ku waayey ama hooyadii ku waayey, haddaanu intaa midnaba ku waayeyna saaxiibkii ama asxaabtiisii ku waayey. Waa murugo dad badan saamaysay. Marka way qurux badan tahay in la wada qaybsado, waana mid ay maanta ummadda Soomaaliyeed aad u hadal hayso. mid baxdaba meesha taal midda meesha taalla waxa weeye ummaddu inay iska war haysaa qurux badan. Waxa weeye ku kood garanaysaa si fiican baad u garanaysaa. Xaaskiisu waa noosha weli ilaahay baa cimriga u barakeeyey. Waxay dhashay kuka xaaskiisii 2 wiil, labadii wiil ay dhashay way dhinteen, markaa waa la dilay, caadaa loo dilay, nafta la dhaafiyey. Islaantii baa nool oo daa waa kuka xaaskiisii weyn da'deedu intay noqon kartaa akuukina ogeyniyo magaraansa isna allah u naxariistay da'da u ahaa. Islaantaasi labadeedii caruur ama labadeedii wiil way weyday waana la dilay. Waxay ka tageen labada wiilba ubad, ubadkeedu dhanay ayayda u ahayd baa iyadoo da'ah oo dhacdhacaysa ay haysaa oo waayo garabkeedii baa laga dilay. Odageediina waxa u yimi tii xaq ahayd, ayagana tii xaq ahayd baa u timi oo laakiin baree dhacda. Marka dhibaatooyinka noocaas haba yaala iyada qudhigeen laga warhayo qurux badan oo aan war laga haynin. Qaraxii Soobana hooyo ubadkeedu usoo shaqo tagto quraac iyo ugu soo talagashay caano yar iyo xanjo iyo buskud yar meel ku iibiso oo odageedii la dilay oo hore loo dilay kas loo dilay hore loo dilay qabiil lagu dilay hadii la doono ayaa caruur ay agoon ku hayso ayaa ayadii oo Soobo joogta iyadina la qarxiyay. Ubadkeedii sinxi yaru sida oo quraac yaru sida ayadina bartii lagu dilay. Marka inaga Soomaal ahaan maxay inaga quseeya, maxay ina quseeyo mas-uuliyadina saara? Waxay inaga quseysa horta waa dadkeeni, wayna quseysa arrintani, wayna wada saameynaysaa. Waxaa waajib inaga saaray inaan iska warhayno oo dadkii dhibaatada iyo dhaawacaasi u gaaray intii la caawin karayo la caawiyo oo loo gurmado oo loo gargaaro. Waxa weeye marti uu qaraxaasi dhacay waxaa jirtay maasaan tiriyey imika ma wada hayo
وأن لها ولق سياب لوي هكا لوكو بايديكا هكا قيرادو طول تالو قد آد ميغير رقيستي قفكي قويو وكسونو لرار تقطن كي قيامة هذا يقور تادا سورانتي لقر قبيوات قصارتي هذا ودن كاقي بيه مقوستي هذيقا قياني مقوستي قيلادا دالانكا أني قلبي جاي قطن مغضي ربو غووشي نفتيه معنى هذا dadka dadka dilaya ee dadka laayay ee maanta qeyrada aan muujineyna sameeyay waa dad inaga naga dhashay oo dadkeenii oo walaaladeenii af iyo diin iyo dhaqan baan wadaagnaa inaga cadaw isku noqonay alla qalbiyadeena hay si waafajiyo alla qalbiyadeena hay isku hanuuniyo alla qalbiyadeena hay isku soo jeediyo alla dad isjecel oo naxariis iyo wanaag ka gacal dhex yeelaha inaga dhigo waa qisa aad u foolxun waa qisa inagu mar walba isku geysano hadii isku sayno hadii isku dhacayno yaa diin isteena marka alla inagana nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo وقال الله ان تكون انت الله هو مثلا الله هو حريصته تكون هو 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 جد جين بعد بين السلام يسوع معلم محمد ولكن هلا ورعوا البلاوي دقيقتها يا إن لله وإنا إليه راجعون. Please subscribe channel كوسوبير channel كا لايك تنا نقول دي ركلي share كره